maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 6aad 2017kii waxaanu joognaa goobta la yiraahdo Goobaare. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu wareejinayo ceelkan Goobaare, marka ugu horreysa waan salaamayaa. Ceelkani waa ceelashii ugu horreeyay la qoday, waa ceelkii labaad la qoday. Sida runta 2015kii wuxuu noqday 220 mitir. Waxaa loogu talagalay meeshan oo ahaan jirtay meel saxra ah oo deserti ah oo raad loogu dhinto ayaa loogu talagalay dadka reer guuraaga ah markay ay yimaadaan in ay biyo laga siiyo oo ay ka cabaanin. Taariikh dheer bay leedahay meesha tan, waa bannaan, waa bann aad u kulul. Dadka iyo dunyaduba ay ku dhammaan jirteen berigii horeeto. Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ceelkan ku wareejino wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha Somaliland oo nagala socdo Mustafa Ciise. Halkan aynu maanta taagan nahay waa Goobaare ee aanu kala wareegino Islamic Relief. Ceelku wuu dhammaystiran yahay, 220 buu qodan yahay, soolartiisi way u dhan tahay, jeneratorkiisi wuu dhan yahay, inverteradiisi way u dhan yihiin, flowmetirku waa kaa ku jira, taangi 40 mitir buu leeyahay. Intaasoo isku qoofalan ayaa laga dhigay halkaa aa maanta aragtaan oo saxaraha. Aan wasaaradda khayraadka biyahanay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Islamic Relief, isuduwaha ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saaxil, iyo dadweynaha reer Goobaareba. Waxaan farayaa oo aanu halkan ka farayaa waa wax waliba waxay u baahan yihiin marka la sameeyo in la xanaaneeyo, in la dhowro si ay biyahoodu joogto u noqdaan oo ay ummaddii loogu talagalay muddo dheer u anfacaan. Waxaanu ka gudubnay ceelkaasi oo dhammaystiran, oo systemkiisi iyo wixiisi buu dhammaystiran yahay haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha. Annaga waxaan ku sii wareejinayaa isuduwaha ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha. Waan kaa gudoomay, waanaanu ilaashanaynaa ceelkan. Waxa weeye waxaa nasiib iyo farxad noo ah ceelkan oo meeshana loo yaqaanay Goobaare gobol fogu dhac oo maanta laga hirgeliyey ceel aad iyo aada qiimo u leh oo dad iyo dunyaba lagu nasan doono. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda Islamic Relief oo ceelkan qiimaha leh halkan maanta nooga hirgelisay.